kulanti wacan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka marti sharaf oo maanta idinkaga imaanaya magaalada garow caasimada puntland tv-ga jubbaland si toos ah ayaad uga daawanaysaan barnaamijkan maanta marti waxaa noogu ah axmed jowhari iyo weliba hiba cumar geelle oo ah lamaane isjecel oo soo gaaray magaalada garow caasimada puntland waraysi dheer oo arrimahaas ku saabsan ayaan labadoodaba la yeelan doonaa ee ku soo dhawaada barnaamijka marti sharaf oo garow idinkaga imaanaya axmed kusoo dhawow tv-ga jubbaland adiga iyo hiba cumar geelle oo ah lamaane soo gaaray magaalada garow بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصل اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وهلك احمد اد بعد ما تنتهي اد بعد ما تنتهين تي في جوبلان فرصه قيمه بدل لان سيسين نغو وريسان انسان وان دونه ولا جزاك الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم ولا احمد اد بعد دوام برنامجنا الى خير عيد نسيو وانا كفرح سنه اللي جوجينا iyo ziyaaradaan ku nimid magaalada Garoowe oo runtii soo dhaweyn gairu caadi aan kala kulanay iyo farxad iyo mudac ma sha Allah waan dhawnay walaal jazaakallah aan axmed adiga oo aan kugu soo noqonayo bal waxaad faahfaahin naga siisaa barnaamijkan iyo xilliga aad bilowdeen iyo waxa idin ku dhaliyay bismillaahir rahmaanir rahiim axmed oo barnaamijkan runtii waqti hore aan soo bilownay oo adigu hadda laga joogo laba sano iyo wax la jiro waxaa nagu dhaliyay anagu horta markii hore waxaan ka imanay galbeedka ama qurbaha waxaan deganahay dalka ingiriiska waxaan muddo ka shaqeynaynay 20 sano oo dambeeyay yani horumarinta bulshada iyo dacwada iyo in umada loo sameeyo maadaama ay ku nool yihiin dhulkoogii aan ahayn dad kala duwan diimo kala duwan dhaqamo kala duwan leh ama yacna nolol uun ka duwan noloshii aan ku naqaanay dalkeena Soomaaliya ama caalamka Islaamiga yacna waxaanu baranay dad luqad kaliya leh jinsi kaliya ah kalar kaliya ah dhaqan iyo dabeecad kaliya ah marka meel ka duwan marka aan tagnay waxa soo baxday in yacna loo baahdo haday masaajid tahay haday iskool tahay in dhaqankii dadka loo xajiyo oo afkii loo ilaaliyo luqadii loo ilaaliyo diintoodii la ilaaliyo tarbiyadoodii akhlaaqdoodii iyo aqoontoodiiba marka sidaan taa ugu jirnay waxa noo soo baxday runtii in ay dhibaatooyin dhinaca bulshada ah nasoo food saareen guriga kala tagay waalidiin iyo maaragtay qoysas burburay ilmo aabi iyo hooyo waayay ilmo jeel galay marka taasan waxaan aragnay in baahi weyn ay jirto in la sameeyo meel lagu tarbiyeeyo lagu diyaariyo jiilka baritoole qoys noqon doona marka safarkeena waxaan u soo baxnay runtii in arrimahaas aan soo gaarsiino geeska Afrika waxyaabaha aan ku qabanaynay halkaa oo laftigeeda halkaan looga baahan yahay marka waxaan noo soo baxday in loo baahan yahay dadku markay isguursadaan ilaa maxaa dhacay intay dadku isguursadaan bay haddana markiiba isfuri dadkii iyaga oo halkan isku qabay galbeedka qurbaha aaday baa noloshii leen umay diyaarsanayne waxa dhacday noloshii inay ka hortimaado ay ciriirigii la qabsan waayaan iyaguna way isku dhaceen oo way isfureen taasaa keentay marka in ilmihii mararka qaarkood dhexda waan gartay marka ma xaruma baad furteen oo xafiisyaad leedihiin mise labadiina qof baa hadba mar wuxuu u tagaa goobaha aad rataan wacyigelinta inaad ka fulisaan annagu hadda waxaan uun yagleelnay xaruun hay-ad la yidhaahdo Happy Marriage Academy oo aan ku diyaarino runtii tababarro aan ku bixino si online ah iyo si maaragtay toos ah dee waanan wareegnaa Yurubo waxaan ku radayay meelo kala duwan ayaan marnaa marka haddana waxaan ugu talagalay in aan inta ka keenno qurbihii aan halkan keenno oo la wadaagno waayo wax badan oo ay u baahan yihiin geeska Afrika looga baahan yahay ayaa jira wax badan oo halka looga baahan yahayna way jirtaa marka labadii inaan isku xidhno si kuwaasi wax badan ay u helaan marka laga hadlo dhaqanka iyo maxaan ku dhadaayay soomaalinimadii iyo luqadii iyo diintii iyo guurkii wanaagsanaa waxa ay kuwa haystaanna kuwani ay helaano halkaa khayrka inta laga keeno kuwana loo keeno aad baad mahadsantahay axmed hibo waxaan ku su'aalayaa mararka arabtaan barnaamij inaad qabataan oo kale sidee iskula fahantaan xaajigaaga
runtii waxa weeyaan in waan ka soo gudubnay inaan isla fahanno wax waayo waxbaan abuurnayba waxbaan aasaasnay oo sameeyney hay'adan baan sameeyney waan ka wada shaqeynaa ma fududo horta waxa la yiraahdaa in labada qof is qabaan baa horta dhibba ugu filan ay wada noolaadaan intaas ba haday noloshooda ay habeeyaan waa nimcad Ilaahay inay labadii qof is qabtay ay handana meel kaliya u wada shaqo tagaana waa dhibaato kale oo ka sii weyn ma garatay oo keensanaysa isku dhac fara badan marka alxamdulillaah anagu macallimiin baan nahay dadkan wax barayna inaan qudwo u noqonaan rabnaa ma garatay waxa aan fahanay ee na anfacay inaan ummada la qaybtano ay bartaan ayaan rabnaa marka naguma adka oo dhib naguma hayso balse waxa weeyaan waxay noo ziyadisay isku soo dhawaasho iyo isfahan dheeraada waxa caqabad aad kala kulantaan bulshada aad ka dhex shaqeynaysaan ma jirtaa sida hadda qurbahaad ka timi oo wadan ay ku yadhahay Soomaalidu ah marka caqabad aad kala kulantid adiga shakhsi ahaan ma jirtaa may wallahi caqabo weyn horta ma jirto laakiin waxyaalo yar yar oo fara badan ayaa jira waxa weeyaan in horta Soomaali siday tahay u dhantahayba ma filanayaan gabar inay soo horjoogtay wax u sheegto ma garatay waxay sawiranayaan dumarku inay gadaal fariistaan inay u saacbatumaan inay halka uga mashacradaan in inuu qofku active noqdo oo soo horjoogsado wax toosin karo wax bedeli karo oo maad aragtay cashar bixin karo ma sawiranayaan marka mararka qaar kood waxay dhahaan waan ogolnahay Axmed inuu noo yimaado insha Allah ha iska joogto inay ireebaan ma aragtay camal oo halkaas igu hayaan bay isku dayaan laakiin sun wax aqal gala maaha barnaamijku waa barnaamij waxaan u wada wadna sababtan u wadnaba waxay tahay in la arko jeenibka haweenka inaan qoys ya sameeyo laba qof is wiil iyo gabar un baa sameeyo maaha nin iyo naag un baa sameeyo marka gabadhiina in la ogaado saydkeega oo dhinaceega laga ogaado wiilkiina in la ogaado anigu caalamka ragga waxa weeyaan ma ku dhex jiro oo ma garan karo Axmed baa garan kara caalamkii dumarkan ku jira marka iyaga waan ka warrami karaa sidaan wax u rabno sidaan wax u dareemayno baahideenu waxay tahay nolosha aan rajaynayno marka waxa weeyaan runtii caqabo fara badan nagama hor iman alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaad moodaa xataa barnaamijkan inuu yimid waqti baahi fara badan ay jirto aad loogu baahan yahay oo dadkii maaragtay xanuun uu taabtay burbur uu taabtay dhalinyartii lagu dhalay Yurub ee lagu soo koriyay markay qaangaadheen ay guursadeen hadday reerahoogiina baaba ayaanay burburayaan waa dhibaato marka istiqbaalku iyo soo dhaweyntu aad bay u ballaarantay u wanaagsan tahay waxa qabaar runtii aan sheegan karno ma jirto waxaaba Axmed oo inaan ku darsado su'aasha walaashin hiba ay sheegtay yacna bulshadu sida ay tilmaantay waxay ka kooban tahay rag iyo dumar waxbay ragu leeyihiin oo ragga laga filaa oo ragga laga sugayaa in ay sameeyaan ay qabtaan waxna waxaa laga sugayaa haweenka ama gabdhaha ama dumarku inay qabtaan ay ka shaqeeyaan midalan waxyaabaha isdiwaajiyada ama controversialka iska soo horjeeda mararka qaarkood aad ku arkayso bulshadeena waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga ah haduu nin yahay midalan wuxuu ogol yahay oo diyaar u yahay inuu dhageysto gabadh cadaan wuxuu diyaar u yahay inuu dhageysto gabadh carabiyad ah laakiin waxa qariibku ah waliba kuwa wadaadada ah oo de culimo haday tahay culimo oo dhan ma oran kara laakiin de iska dhalinyaro ma aragtay ama dadka qaar kood oo fahamkoodu dayiq u yahay waxay oranayaan ma waligeey ma arkin anigu ma aragtay gabadh intay rag soo horjoogsato wax baraysa marka waxay ilowsan yihiin dadka qaar kood siyaarada iyo islaamka inagu waan ilaalinaa mushkilada jirta diinta waan ilaalinaa laakiin ku dhaqan markay noqoto nolosheena in badan meelo badan kama muuqato lagama dhex arko tani baa kamid Aisha macallimad bay ahayd yacna ragga waaweyn ee culimada ah ee taariikhdu qortay ilaa yowmul qiyaama magacooda la xusi doono Cabdullah ibn Abbas mufassir xibr al-umma ayuu ahaa yaa soo saaray Aisha soo saartay macallimadu ahayd marka waxa cajiib ah sidee ku dhacday in aad ogolaato gabar ajnabi ah in ay wax ku bartay wax ku sheegto eeg galbeedkii marka la joogo iskoolada iyo kolejada iyo jaamacadaha way tagaan way ogol yihiin waxa qariib ah inay ogolaan waayaan gabadh Soomaaliyeed oo wax baratay oo mutacallimada intay soo horjoogsatay inay wax u sheegto maraba inaan ku sii dheeraado arrintan laakiin waa uun waxyaabaha noo imanaya meelaha qaarkood aan kala kulmayno waan ka soo gudubnay marka arrinta dadkeennuna way hore u mareen runtii oo waa qof uun ay wax yar ku hadhay laakiin inta badan culimada khayr allah siiyo way buuxaan yacni culimo iyagaaba culimaha haweenka qaarkood qayb ka mid a maaragtay culimaha oo shuyuuqa oo mufasiriin ah oo shaashadaha iyo tvyada soo joogsada laakiin waxaan rabaa in la helo haween soomaaliyeed oo badan oo mutacallimiin ah oo mufakiriin ah aad baa mahadsantay Axmed oo aad baan ku fahmay
أحمد ضد بدن أو دنيرة أو سكر أو قبطات هذا دم عسما كشرت هنا جري يقلهان إذن كل كلامنا طبعا هنا إذا كده إذا ويدوني إن بدن أو كمين مركا بالأساس كجري جا حلقة على أساس سين أضيع هبه أذكر سنة سين الشرحان نقصي طاف إن هذا هو ما است أحمد هو سؤال رنتي دتكون أي دنينا يان دنيرة دنا سيبا عن أملاينا يين أيوب هينيني فهمان هل أرين بنك هرمرنا يا إن يعني حالة طالة كل ما ذي أذكر قيمة هبنا يعني لا شالة طالة كوجرني مقالة جروه ضد دنيرة أذو ترى بضم بمشي يعني وانجعلان له رنتي إنا لو ذاقو مقالك حالة طالة دنيرة وسي هاي والد كي دنيرة دنا واحد مودا إنا إن إسلهي سنين أو أي يعني فكرة هان كل الدنيا سواء تنسأل أي واحد وياه أنجو وقت جاء عن دنيرة هين لو تنسأل هذا حاصلنا حاصلنا هاي يعني وحصور تقال وقت جاء يجي فيسبوك مجر لكن دي وحيابك الأجر ماسنجر يماركتي وحيابك الأجر ما أنت لكن وحكة دوان بجرة عالمك أنجو دورة ريموت بعد مركع سوقي منا دنيرة أنا حالي ولا وذاك وحنقولي بيس كأهرية اتكرر قاق يسوى إني الدين نقطة هذا الدين نقطة وحوي قلبي جا وحكوجرة إنه إلهي سبحانه وتعالى كفير صني وحكصوت صمينيس وأتكون حساب تميس قفكني إن إلهي درتي ولا نورعته إلهي درتي جري أذو وضدستان المؤسسة صارتان جيل فريدة إن أتخيب كقاعدته وحو إلهي أقول طلق عليه كل نورعشها كون كله نولي إلهي وحو نعبر هذا يحاو وحو عبر إني صلنا نورعذان لتنا أي قيب وين أي كان نورعذان ترنك بالآذنك مركا كو بس كأه سي أه ريح وح الدين أنا وحنا كوك سكرني دعوة حلقات ماركتي مال علم لا جبرني مساجد قربها مركا تجنينا مساجد كان كوبت بدني لأن يرضوا حنا ويا مركا إن أي ماشي كذا قاخيا أون نقضه دعوة إيه الدين ته كو لبو وحنا كوه شيني إن أنا كشقينه أرنتا سأنو هرجل لهين سأنا قلنا إنه بتبادنا وما دا إنه بتبادين وحال السويدين يا مركا تلاقيهم هاد قاعدين محيط سيد ملها كوكولانتين سيد كوها سودين سؤال بضن ولا نويديو يا ريما هسي دلني رضو حنا كوت الماما برشضة قف كأنا دي سبارتان واحد كه ليسي وضع شقينت مالها فولنتري قالوا وضع شقين مثلا إما كأذن كوكوليك باتهين إذا عاد بدك وذا شقيسين شغال هذا قبانيسين قبلها يقول شو هو سبرنيسي قف كان مو هذا دقي هاي مو فضفضي هاي فضفضي هاي نيجاتيف بكت هاي لكن لكن راح نكبر ضايعنا قفوا فلكسي بالمية وح أقل بالشاوي فرفراني أنا قف قعن أضج قف سخيئة قف كواحد كبرنا يسأل وذا شقيه لكن إن هاي نوان كجعل هذا وان كاهل أيه ما يزقور سنة ده وان كاهل وان كنا عيب هذا نقدر مثال إلى موته marka anaga saasan ku heshiinay markii aan isguursanayne dabcan waan sheekaysanay inta aanan kulmin 4 sano u dhaxeys 4 sano waxaan soo marnay imtixaanan caadi ahayn waan kala fogeyn horta waxaan ku dhex jiray jacayl xaasid muwaayo mararka qaar kood dadka qaar kood ba intay ku sheegan ay ku waramaan isku dayaya inay isku kiindiraan dhalinyarada waxaan oran lahaa marka isku diristaas waxay ka imanaysaa ama qaraabaha ka timaado ama saaxiib ka timaado meelo badan bay kaaga imanay qofka aad heshiisan diinna ku heshiye dhaqanna ku heshiye hammi isku fikirna inaad noqotaan in aad wax horo wada qaadaan inaan ahayn aan ku gursadoona ee dhal caruur ma fahant qiimaha gabadhu leedahay wiilasha waa inay ogaadaan gabadhuna waa in ay ku hamisay garato qiimaha qoys uu leeyahay siday u noqon lahayd hooyo qiimo badan barito leh oo soo saarta waxaan ku dhahday ilmo wanaagsan Ahmed waa mahadsan tahay hibaan u wareegaya hibo inta badan waxa la dhahaa hooyadu waxay barbaarisaa dhallaanka dabcan hadda caruur ay jirtaa caruur ay leedahay san filay dad badan waxay isdhihi karaan caruurtii yaa barbaarinayo oo la jira maadaama ay hadartaan safar ay ku jirtaan marka arintaasan rabaa inaan ka jaarisaa dib umada ila daawana horta waxa weeyaan barbaarinta sideedaba ilmuhu markuu ku baahan yahay waa markuu yar yahay hadda gabdhahan aan ku ka hadlayno caruurtayada ah waa 18 jir iyo 15 jir waa dad waaweyn in illana uga meena soo tagina faamiyadii qaraabadii iyo walaalihii iyo asxaabtii iyo illa intaas oo 100 qof bay ku jiraan ma garatay muddadan soo maqnay waa dhowr usbuuc wax ma aragtay nolol dhan ay ku bedelmayso ma aha laakiin hooyadu waa run ilmaha ayada soo saaraysa ayada wax baraysa
saad sheegtay marka in su'aashi hore oo sideed isku bartay sideed isku guursatay ma rabaa inaan ku noqdo su'aashaasi waxa ka dhalanaya runtii waaga markaan nooleen sidaan isku baranay iyo qaabkii wax u soo dhaceen maanta markaan gadaal u fiiriyo qaab wanaagsan oo loo baahan yahay bay tahay waxa loogu baahan yahay waxa weeyaan isbarashada horta gabadh markaad baranaysid eed rabtid inaad maadragtay la sheekaysatid inaad gurigooga aadid ood reerahooga baratid oo waalidkeed baratid oo gurigeega ammaan ku tahay gabadhiye guriga loogu tago adiga laftigaa u yimidna lagu barto waxaa tahay ma garatay gabadhu keligeed inay iska ka barato macna badan ma sameynayso laana waxa gurigaaga badbaadinay doona waa reerka aad ka guursanaysid axmed gurigu noogu imin jiray axmed anigu gabadh maan ahayn bannaanka kula sheekaysata weligeena kulamaan sheekaysan mar alliya markuuna soo ziyaarinayna gacmo furan baa lagu soo dhaweynayay oo gabadh haddii gurigooga ku asturanta waa in loo fudaydiyaa wax badan khaasaan waxa taas u sheegayo waa waalidka hadda waalidkan waalidka waqtiga nool ma u dhaqmaansadaas ma garatay ma ogola gabadha inaa gurigooga loogu yimaado hadda gabadha bannaankaad u bixin moogt yaa qof bilaadana weeyaan lakiin hadda aaladan casrigaaba inta badan lagu wada sheekaysanaya waa lagu wada sheekaysanaya laakiin handarayadu sidaas tahay qofka markaad shaashad gadaashii ka arkaysa hadda anaga oo kale soomaalidu dhan waxay naga daawan jireen telefishinada badba maad aragtay warkan wadnaba beeneyn jiray oo odhan jiray dadkan khayaali waan filim bay jilayaan laakiin markaad qofka hor joogtid ee indhahaaga ku arkaysa way ka duwan tahay ku baro waa run internet oo way kuu fudaydin laakiin handara kama maarsamayso inaad gurigii ziyaaratid inaad dadkii baratid inaad reerkooga ugu tagtid waxaan kaloon ku sii darayaa sanadka maanta guurku wuxuu noqday tartan buu noqday yaa intaasoo xoolaha layga bixiyo meherkaygu samada ha gaadho maaragtay qaali ha noqdo waxaasi macno kuma fadhiyaan qofka haddaad adigooba weli guri gelin aada cadaabtid oo jidhkiisa aad ka goysid wuxuuna awoodin beri way kaa go-antay aday kaa go-antay gabdhaha waxaan uga degayaa meherka qaaliga ee lagu tartamayo ee la moodayo maad aragtay gabadhu inay karaamiya sharaf ku helayso intaayo $100 baa layga bixiyay waxba laguma helo ma garatay qofka aad nolosha la wadaagaysid tabartiisa waa taqaanaa awooddiisana waa taqaanaa inaad intaa ku eekaysatid baa fiican guurka maad aragtay hoteelada lagu dhigayo ee maaragtay 5,000 qadada lagu cunayo waan yaabanahay ba anigu lacagta intaa leg meesha laga keenayo marka walaalayaal guurku wuxuu ku asturan yahay uu ku fiican yahay in daaqada la socdo oo maaragtay islaamku siduu u xadeeyey lagu jiro in maaragtay xadka laga saaro ma waxyaalahaasoo dhan waxay sababayaan burburka ayay sababayaan weli barnaamijkii marti sharaf ayaan ku guda jirnaa tv-ga jubbaland toos ayaad nooga daawanaysaan axmed haddii aan kuusoo noqdo hadda soomaaliya ayaa soo gaartay muqdisho ayaad kasoo bilowday kulamada aad la qaadanaysa bulshada kala duwan iyo weliba madaxda soomaalida marka maxaad kala kulantay soomaaliya haddii aad timi haatana garowaadi la joogtaa marka bal sawirna sii runtii annaga waxaan kala kulanayna soo dhaweyn aan caadi ahayn dabcan waxyaaba qaarkood waan filanaynay oo ilana soo dhaweyn doona waan filanaynay laakiin scaleka uu qaatay yacna qaabka iyo awoodda iyo xajmiga uu qaatay soo dhaweyntaasi ma filayn marnaba yacni saasaa laydiin soo dhaweynaya ismaanaan lahayn marka halkan waxaan uga mahadinaynaa runtii dadkii sababta ka ahaa in aan safarkan qayb ka mid ah aan soo galo oo maaragtay annaga waxaa lanagu soo casuumay book fairkii muqdisho ka dhacay waxaan ugu aada ugu faraxsanahay inaan tilmaamo garowa markaan imanay dadkii qiimaha badnaa ee asaasay ama sameeyey book fairkana runtii aada bay iyaguna maaragtay shalay toole kulamadayad uga soo qayb galeen kulamo gaarana la galay si fiicanna noogu soo dhaweeyey weliba ay ballan qaadeen sanadka dambe in aan book fairka garowa aan kasoo qayb qaadan doono insha allahu tacaala iyagana aada bay u mahadsan yihiin muqdisho si aan caadi ahayn baa lanooga soo dhaweeyey kulamo kala duwan baan ku qaadanay book fairku caadi maba ahaynba maxaan ku dhahdaa arintan dadka qaarkood mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yacna islahaayeen wax sidaa usii weyn ma aha qaarkood siday macalimad hiba ay sheegtay waxay u arkayeen wax uun dee laba qof iska samaynayso oo iska kooban oo maaragtay aan rabin meel fog inuu gaadho laakiin annagu waan usoo jeesanay de waxaan usoo jeesanayba go-aankayga wuxuu yahay in aan ummadda aan wax ka bedelo oon wax kusoo siyaadino safarkayagu wuxuu sitaa shicaar shicaarkaasi runtii waxaa qayb weyn ka qaatay tigay maxamed tigay maxamed yuusuf jaamac tigay iyo cabdinaasir cirro oo kanada hadda jooga oo qoraal
runtii sheekooyin aad u tiro dheer markaan wada galay waxaa noo soo baxday magac inaan siino safarkayga. Magacaasi wuxuu noqday qof muslim ah oo wanaagsan inaan helo, qoys muslim oo wanaagsan inaan helo, mujtamac muslim oo wanaagsan inaan helo. Laakiin inaan sii dhaafnaan rabnaa intaas. Waxaan raadinaynaa inaan u socono waxa weeyaan qof muslim oo muslix ah, qof wanaagsan oo wax wanaajiya, qoys wanaagsan oo wax wanaajiya, bulsho wanaagsan oo wax wanaajisa. Tii dhaxaanaan markaa annagu qaadanay oo ah ka shaqaynta iyo soo saaridda iyo helista qoys wanaagsan. Marka waxaan kala kulannay, waxaan caadi ahayn markaan u soo baxnay reer Garoow, reer Puntland, si aan caadi ahayn bay noo soo dhoweeyeen. Aad aan ugu faraxnay. Sawiradii waan jeclaan lahaa xalay toole hoolka weyn ee jaamacadda BSU ka dhacay in dadku ay daawadaan oo aad suurtagelisaan inay arkaan. Waxyaabay kula yaab badnaa ay ku weydiinayaan. Ugu mahadinayaa jaamacadda, yacni fursadda qiimaha badan la ina siiyeen. Jazaakumullahu khayran. Wixii igula yaabka badnaa ayaan arkay laba arrimood. Waxaa la yidhi Muqdisho markaan joognay beerta nabadda ayaan ku qabannay shir. Waxaa la bilaabay in la yidhaahdo beerta nabadda qaraxa ka dhici doona ama liido. Marka dad oo haysku tagina, waxaan aad ula fajacay dadkii ha u badnaadaan dhalinyaro ee dad aqoonyahanna ay joogay jaamacad masuuliyiinka ah, idaacado, dhalinyaro, dad isqaba oo xaasliy ah. Waxaan aad ula yaabay yacnaa runtii dadka intaa la eg way ka badnay 500 qof, 600 qof. Maxaa keenay oo markii la yidhi waxbaa dhacaya inay yimaadaan meeshay dhegu dhigi waayaan? Ilaahay baan ugu mahadinayaa subxaana wa tacaala nagu asturay yacnaa kulankaas. Taas horta aad bay igu cajiib badnayd oo annaga laftigeena walwalaynay in dadkaas madaxiin idinka idin yimaadeene inay dhibaato ku gaadho. Ilaahay baan ka barinay oon ka magangalay, ilaahayna uu nagu asturay subxaana wa tacaala. Dadkiina aad baan ugu mahadinayaa runtii yimiday. Waxaa kaloo ku xiga oo cajiib ah, markaan Garoow imaanay waxaan aad yacnaa uga helay abwaaniintii dhalinyarada ahaa ee meesha joogay oo hadalla aan caadi ahayn. Marka hadalladii waxay ku bedelay Qaysi Leyla Axmed Yahibo, marka taare aad bay noo cajibisay. Baa qabaan rabaa inaan u diro runtii TV yada kalena waan ka samayn doonaa reer Puntland, diasporadooda iyo shacabkoodaba. Waxaan aad uga codsan lahaa oon odhan lahaa meel kasta aqoonyahankooga iyo madaxdoodaba in ay dhisaan dariiq ay hiba u saarta dariiqa raaxada oo markaan ka imaanaynay Gaalkacyo ilaa Garoow aan soo gaadhaynay meel aad u socon karto laba saacadood ayaa waxaan u soo soconay 5 saacadood iyo badh. Waan aad ugu rafaadnay runtii madaxdan ka bilaabay ilaa shacabka dhalinyarada qofka ugu yar yacna ee mas-uulka noqon kara arrintaas in ay ka qayb qaataan dariiqa in la dhiso. Dariiq in la dhisana nolosha ku xidhan, inay dadku fahmaan baa loo baahan yahay. Dariiqa waa meelaha noloshu ay ku dhisantahay. Maxaa yeelay waxaa lagu soo marin daawo, biyo, raashin. Hadduu dariiqu kaa go'ayay ka war, noloshaadu way go'aysaa. Marka isku xirkaasi waa inay dadku u sarkacaan ay sameeyaan. Jazaakumullahu khayr. Waqti badan ma soo koobi karna barnaamijkan, oo waa jeclaan lahayn waqti intaa ka badan inaad nasiisaan. Aad baa ugu mahadsantihiin sida aad waxa weeye aad noocisiiseen oo barnaamijkan aad noogala qabgasheen. Hiba adaan ku siinayaa ugu dambeyntii, maxaad ku soo xirasaa hadalkaaga maadaama waqti badan u siinoo hore? Bismillah alxamdulillah. Waxaan ku soo xiraya anigu horta runtii lamaanaha jacaylkaana noo saaray, laakiin anagu dad daaciyiinaana, dad maaragtay fidinaya badbaadada guurka, oo maaragtay u sheegaya dadka inaa nafta iyo noloshu ay ku xirantahay guurka. Meeshii ilmuhu ka soo baxayo weeyaan, meeshii qofka bilaadanka ku dhismayo weeyaan, meeshii mujtamacuna ka imaanayo weeyaan. Marka in loo daymo la-aan oo dowladda iyo shacabka iyo culimada iyo masaajidda laga shaqeeyo in guurka hadda faruhu ka baxay, dhibaato fara badan baa haysata, fasaad badan baa haysta. Marka bal in la badbaadiyo jiilka soo socda, la badbaadiyo oo dhinaca aan ka dhisno oo hawsha dhinaca aan ka galno ayaan ugu talagalnay. Macalimiin baan nahay, maxay hayday waa run, waan u baahanay marmar inaan luqadda dhalinyarta aan ku hadalno, sida wax ku fahmayaan inaan wax u samayno. Laakiin maskaxda lagu hayo annagu dad maaragtay ducaada ah oo daaciyiin oo masaajid jooga oo masaajid ku xidhan. Sheekhu waa imaam, maaragtay waa sheekh muxaadarooyinka iyo maaragtay cilmiga bixiya. Handara sidaasay tahay waxa weeyaan. Markan mawduuca laga hadlayo waa mawduuc maaragtay horta aana loo cadaalad felin, guurka looma cadaalad felin, horumarkiisi iyo baraarihiisa lagama shaqeyn. Sida ahaan baan ugu faraxsanahay inaan qaybtaas aan ka galno. Waajibka Ilaahay uu qof walba ka sugayana weeyaan, annakana naga sugaya waajibkayaga ay tahay.
marka runtii idinkana waa idin mahad celinaya. Magaalada Garoowe waa magaalo qurux badan oo aad u qurux badan oo maad aragtay nolosheeda ay wanaagsan tahay. Ilaa intaan Soomaali hadda soo dhex socdeen runtii Garoowe maasha Allah waan ka helnay in hawadeeda aad u jeedaa, shicibkiiba aad u jeedaa, maxaa hayda dadka jooga. Ani asxaabtay badanka Yurub jooga waa heer Puntland, marka aad bay igu faanin jireen Puntland, aad bay igu faanin jireen. Waana sawiran kartaa meel aad waligaa arag marka lagu faanay war naga joojiyay faankan dhihi jiray. Laakiin maanta waxaan qirayaa inay waxay sheegi jireen ay dhab tahay mujtamac qaali ah oo quality leh oo akhyaar inay joogaan Puntland. Ilaahay ha dhowro maaragtay ay nimcadna ha u ziyaadiyo. Waana ku faraxsanahay walaalkii, jazaakumullaahu khayr. Aad bay u mahadsan yihiin Leyla iyo Hibe iyo Axmed, cafwan, waa Leyla iyo Qays baan u hafray. Guud ahaan barnaamijkii marti sharaf oo Garoowe idinka ka imaanayay waa naga intaasi. Maanta marti waxaa noogu ahaa Axmed iyo weliba Hibe oo Garoowe soo gaaray lamaanaha jacaylka. Wa mahadsantahay.